Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd oo maanta golaha wakiilada Soomaaliland hortagay si ay u ansixiyaan wasiirnimadiisa ayaa halkaasii ka jeediyay khudbad naayo badan taabanaysa. Wasiirka ayaa intii uu hadal jeedintani waday waxa uu soo hadal qaaday in marka la gaaro bisha Maarj la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliland uu socdaal shaqo ku tago dalka Mareykanka, kaas oo yimi kadib markii wasiirku bixiyey dadaallo iyo safarro kala duwan oo ku tegay dalka Mareykanka. Waxaana xusid mudan in dhowaan dalka ay dib uga noqdeen wafdi ballaadhan oo ka socday shaqaalaha Kongareska Mareykanka, kuwaas oo waqti ku qaatay gudaha Soomaaliland. Haddaba wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: dhinaca kale, wasiirka ayaa intii uu khudbadani waday waxa uu soo hadal qaaday dariiqyada uu u mari doono aqoonsiraadiska Soomaaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa loo ogolaanayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinaynaa oo le waxaan rabnaa in mar aqoonso, taas end goalkeena, our end goal is inaynu aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adeegyada la sameyno waxa la dhaha engagement. Khadir Gowdheme, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.